كلية سيفل انجينيرينج وبرشادة دسمياشا كونستركشن سيدا بيلدينكا ودوينكا بريتشادا اربوتادا يو دمان وحيالها الله حريرا كونستركشن أرده قوينتو كوكو دجيرا كلية سيفل انجينيرينج وحاو كوبرتا رمتي إيريوين آدو فربادان سيدا ديزاينينكا او اردغ سيفل انجينيرينكا waxaa la baraya qaabka wax weey loo dejiyo naqshadii waxa la kala lagu barto waxa kamida management key ama construction management waxa loo yaqaan waxa kala lagu barta waxa weey qiimeynta mashruucyada waxa kala lagu barta structural engineering waxa kala lagu barta geotechnical marka eriyooyinkaas oo ardaygu inta ku guda jiro ayuu baranayaa insha Allah ardaygu marka uu degree-ga koobaad qaato takhasusaadka uu helayo hadhowto runtii aad bay u farabadan yihiin waxaan ka xusi karaa waxa weey ardaygu wuxuu diyaarin karaa structural engineering buu diyaarin karaa highway buu ardaygu diyaarin karaa ardaygu wuxuu diyaarin karaa waxa weey management ama engineering management ama construction management ayuu diyaarin karaa iyo ardaygu wuxuu diyaarin karaa wax loo yaqaan urban plan ama town plan buu ardaygu wax weey takhasuskiisa ku diyaarin karaa waxyaalaha aanu ardayga u diyaarinay ama ardayga jaamacadda goli soo galaya uu kaga duwan yahay ardayda kale runtii waxyaalaha ugu waaweyn waxa kamida waxaan awooda saarnaa ardaygu inuu waxa weey 100% content uu heli karo practical waxaan ardaygu 100% content uu heli karo practical practical kaasoo aanu saddex qaybood u kala qaadno qaybta koobaad waxa weey ardayga jaamacaddu waxay leedahay labkii dhismaha ama labkii lagu tijaabinayay dhammaan ciidaha iyo materialka dhismaha kaasoo marka ardaygu marka uu maraya semester 3 aanu bilownaa ilaa semesterka 8aad halkaasuu ardaygu practical u tagaa marka wuxuu ardaygu practical ka qaadanayaa shifti ka duwan shiftiga wax dhiganayo tusaale ahaan ardaygu haduu gali ka dambe jaamacadda dhigto subaxii buu tagayaa one day labka ama practicalka qaybta labaad ee waxa weey ardayga aanu practicalka ugu talagalay waxa weey waa saydadka ardaygu marka uu jaamacadda soo galo semesterka 3aad ama semesterka 4aad baan ku xidhnaa inuu ardaygu ku xidhnaado dhismayaasha ama saydadka dabeedna ardaygu marka aqoon uu ka helo practicala theory-ga iyo practical exercise isku kaabto qaybta ugu dambeysa practicalka ardayga siina waxa kamid ah laabo gaar ah baa jira oo ardaydu ugu talagalay sida laabka designing-ka laababka waxa weey computer-ada ayaa laana loogu talagalay ardaygu inuu practicalkii runtii uu ku qaato fursadaha uu ardaygu helayo ardayga civil engineering-ka barka runtii wuxuu helayaa fursado aad iyo aad u qaaliya waayo kulliyadani runtii way ka duwan tahay kulliyada badan oo jira oo runtii sayni ognahay maadaama waddanku dhismayo dhismayaasha runtii ay aad u farabadan yihiin ardaygu laba fursadood buu helayaa koow uu ardaygu inuu institutionada ama shirkadaha ama hay'adaha dawladda inuu shaqo tago oo ku shaqeeyo cilmiga engineering-ka ama civil engineering-ka fursada labaad ee ardaygu uu helayaa waxa weeye inuu ardaygu u shaqeysto qaab individualized qaab macnihii ardaygu iskiiyo inuu u shaqeysto oo ardaygu tusaale ahaan uu design sameeyo ardaygu inuu qiimeyno ama mashaariicda qiimeeyo inuu management ku sameeyo waxa weeye dhismayaasha marka si individual oo waxa weeye aanu ardaygu u baahnaanayn ama aanu u baahnaanayn inuu waxa weeye CV qorto oo shirkad raadsado ayuu ardaygu runtii u shaqo gelayaa marka kulliyadda civil engineering-ku ardayga soo gelayaa runtii koo wax looga baahan yahay ardayga inuu yahay dadaalaya oo waxa weeye u diyaara inuu waxa weeye waddanka wax ka bedelo waxaan ardayga u tababarnaa markastaba ardaygu inuu noqdo arday waxa weeye higsi efficient leh oo tusaale ahaan ka fikiraya mustaqbalka maxaad bedeli kartaa marka waxaan doonaynaa ardayga jaamacadda golis ka soo baxay weliba civil engineering ka soo baxa inuu qayb ka qaato horumarka waddanka qaybna way ka qaatay runtii oo ardaydii waddanka ka soo baxay jaamacadda ka soo baxday waxay qayb ka yihiin horumarka waddanka runtii meel kastana way ka muuqdaan taasaanu markaa annaga naga go'aan inaanu ardayga ku tababarno ardaygu markuu jaamacadda ka soo baxo inuu noqdo arday waxa weeye wax soo kordhin kara wax hindisi kara wax soo saar leh inta badanna ardayda waxa weeye kulliyaddan ka soo baxda waa arday de iskood u shaqeysta ama kombaniya leh ama waxa weeye kombaniya meel sare runtii ka haysta taasi markaa runtii waa annaga waa furahayaga aan rabno ardayga jaacadda ka soo baxa inuu kaga duwanaado ardayda kale